magaalada Caynaab ee xarunta gobolka sare waxaa maanta laga dhagax dhigay waddo laami ah oo 1 kiiloomitir ah, taasi oo markii ugu horreysay laga maalgelinayo mashruuca horumarinta degmooyinka Soomaaliland ee GBLG. Qandaraaska dhismaha waddadani oo horey u soo bandhigtay dowladda hoose ee degmada Caynaab ayaa waxaa ku guuleystay shirkadda dhismayaasha ee Guuraye. Maxamed Faarax Saleeban Riigal oo isagu ku hadlayay afka shirkaddaasi ayaa halkaasi ka dhawaaqay inay waddadani u dhisi doonaan hab quality fiican leh. Anagoo ah shirkadda Guuraye Kambali, mudane gudoomiye iyo maayir, waxaanu dhisi doonaa haddii idimka Ilaahay laga helo waddo tayo leh, laami tayo leh fiican baan dhisi doonaa, sidii looga bartay ama ay shirkaddan Guuraye tahay caadadu tahay. Waa gobollo kaloo fara badan uga soo shaqaysay laamiyo aan fiican aan u soo samaynay. Waddadan dherarkeedu mudane gudoomiye iyo maayir, waddadan dherarkeedu waa 800 iyo 800 mitir, 300 mitir waa waddadan guriga gobolka soo gasha, 420 waxa weeye waddada dhakhtarka gasha weeye. Mudanayaal, maxkamadda horteeda markay marayso 200 kala qaybsameysaa, 400 mitir waxay gelaysaa guriga waxbarashada Arooga, 800 iyo 800 mitir waxaa nooga soo haray 10 mitir, 10 kiimitirna waxaanu leexinay halkaa xanaanado xilliga roobka, 10 kaamitirna halkaasaanu aanu u dunay iyadoo xilliga roobka caqabado badan ka jireen. Mudane maayir, di kolle xilligun waa iska gabagabo, laakiin waxaa noqon doontaa maayirkii ugu horreeye dee waddo kaga taga magaalada laami. Gudoomiye, dee dhowr gudoomiyaha kaa horreeyo halkan waddadan board bay ku mari jireen, waddadan oo boor leh ayay mari jireen. Mudane gudoomiyaadna waddadan oo laami aad mari doontaa insha allah bismillaahi kariim. Bara saabka gobolka Saraare Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynaab Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynaab ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay dhismaha waddadani u leedahay isu socodka guud ahaan qaybaha kala duwan ee magaalada Caynaab, waxayna shirkadda dhiseysa dhismahani kula dardaarmeen inay si hufan u gudato shaqada loo igmaday. Halkan waxaa la dhigayaa waddadii ugu horreysay maanta gobolkeenu yeeshay weliba magaca caasimadda Caynaab ay yeelato. Waddada waxaa bixiyey maamul daadejintii wasaaradda arrimaha gudaha bixisay ee 3 degmo ee bariga Laascaanood, Sanaag iyo Caynaab ay siisay. Waxa u kala baxaysaa 2 meelood iyo halka waxbarashada iyo MCH-ka Caynaab uu isna albaabkiisa la gelinayo. Waxaanu ku talagalay waddo weyn oo hay weya oo ah waddo rooga. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadda sideed qandaraaska ku qaateen inay u dhigaan oo u sameeyaan, way noqoto waddo iyo kana taariikhu noqoto. Magaaladani maaha magaalooyin ka waaweynay waddooyinka badan ee laamiyada lahaan jiray wax laga shaxaadi jiray, laakiin waa tii ugu horreyso shacab iyo dadweyne uu wada ilaashanayaan. Maadaama maanta uu yahay mashruucii ugu horreeyey ee maamul daadejinta halkan laga dhex dhigay, nasiib wanaag bay noo tahay kulligeenba shacabka degmadan Caynaab iyo guud ahaan gobolkana. Waxaan leeyahay waddada hadda innaka laynoo dhisayaa nasiibkeena inoo saamaxay iyo qarankeena iyo dowladda hadda maamusha waddanka oo hawsha in badan badan ka shaqaysay. Waxaanu leenahay waxaynu ugu baahanay laynooga baahan yahay lacag laynaga raba inaan ilaashanno oo ilaalinno oo qof waliba uu arko lixjaaladiisa iyo wax uu leeyahay uu arko. Waxaa aniga farxad gaar ah iyo in runtii maanta aanu dhagax dhigno laamigii u horreeyey ee runtii u kala bayra 2 meelood ee gobolka iyo halka dhakhtarka ah, oo runtii la dhagax dhigayo laamigaas oo laga dhigayo laamin casri ah oo ah nooca rooga ah kulli waa baarageyna. Runtii waxaan uga mahadcelinayaa ugu horreyn wasaaradda arrimaha gudaha runtii qabiil wax la ka qaadatay in mashruuca GBLG-ga runtii lagu soo daro degmada Caynaab. Waxaan kula iyaguna mahadcelinayaa gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada xildhibaanadiisa iyo xogayaha oo runtii iyaguna si xilkasnimo leh hawsha uga qayb qaatay. Runtii maantana taariikh u ah in laamiga la dhagax dhigayo oo runtii ay iyagu ku suntanaan doonaan haddii Ilaahay inagu simo. Runtii kelmadda maanta aan halkan ka jeednaya waxay tahay
وكلمة دردارنا كلمة دردارك واحد هاي وحنكمتي كل دردار منا شركة دان أنا وهو كلسون إن أي كسب بحد دون تهاوشة إن أي حنتي سيد الله تعالى جلي ولبس يادك ودرت شام عبود عدي ورباهين تقرن كسومالي لان عينا واحد